ardayda halka ka tagta ee xamar tagaysa haday konto yihiin oo weera saddex aad iman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kale beer jirtay iskuulka ku galaysa aan wax la yiraahdaa faarax umar sooma marka dhisa meya garanaysa maya sababta loo dhisa meya garanaysa bari aan aad u fogeyn oo shalay uun ahayd kuna sagaal boqol iyo lix iyo xidankii soomaalidu waxa ka soo baxay intermediyeenada iskuulada dhexe in ka yar saddex boqolo may gaaran laba boqol ka tumar maayo dabeetana secondaryna waxaa jiray camuudo sheekho qula waxay qaadayeen ka badanay lixda laba galaas oo shalay atra konta bay qaadayeen intii kalaa iskuul weyday ardaydii waqtigaa sanadka ka baxday iskuulka intermediyeenka secondaryga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabsay in loo dhiso secondaryga dalka dabeetana dowladdii waqtigaa joogtay dagaaladii ba arday ku qaaday halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsannay odayaashi xamuud axmed cali xasan xasan meegaag intaan ka garanayo jamacyaro booliiska ahaa bara saabkii taas baan ugu furay waana la daba gara nagaba hadhay mid walba ilaa xafadka tuuleen waxaa ku dhintay inuu jiray maxamed haybe allahu naxariisto waxaa ku dhaawacamay inay dhahdo axmed yuuris oo iminka u shaqeeya igad garabkaasi la baxdo marka sidii baa lagu furay halkan dagaalkii xabada keenta waa loo bixiyey bari dambe faarax umar loo bixiyey maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday dabcan waa waqti dheer laakiin duruufahan soo maray iyo dhibaatooyinka inala soo gudbanaaday 3,000 sale u dambeeyeen baynu qaadnay hawsha intaanu soomaaliland ahayn awl hore markaad secondary ka baxdaana waxaa tagayseen xamar isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkaa ka tagta ee xamar tagaysa hadday konto yihiin oo weeraa saddex aad iman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kale beer jirtay marka waa ilaa hamad 3,000 sale tallaabo weyn baa la qaaday dadka markuu isku tashado wax qabsaday oo nasiib baa tahay waqtigaas la kulantay britana madaxda halkan soo taagay suma noqonaysa waxba indhaha saa u taagay sideed iyo lixdan kii horma la yidhahay iyo tabli waxa kiba jiraahay maxamed xaajuri cagaaro prime minister noogu yidhi camuud weli erga waan xustaa wuxuu nagu yidhi britain baa halkan soo taagi doonta laakiin dib mana fikri qeyr macquul baa ahday inta idinkoo kalun baa rahaa allah ma waqtigaasa xaq ayaa gaara ninka nool baa gaare haddana waxaan isku dhigay cabinetka wasiirada halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka cabdilaahi dirool baa aad garanaysa waa kuwii nagu bilaabay cabdilaahi faarax iminka macdad jooga wasiirka halkan uu ka baxay kalaaska internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.